ayaa magaalada Gurceel dhexdeeda yaala waxaana la sheegay ilaa iyo hadda inaanan la qaadin meydadka xabadaha ay ku dhaceen waxaa la ii sheegay in xaafadaha iyo meheradaha magaalada Gurceel ku yaala in meydadku ay tuban yihiin oo ay daadsan yihiin ilaa iyo haddana wax astura aysan ku soo bixin magaaladana inta badan gacanta dawladda ayay ku jirtaa walow ciidamadii ahlus sunna wal jamaa iyagu ay ku sugan yihiin dhinaca jaamacadda iyo sidoo kale kaam qootira xageeda sida wararka hadda ay nagu soo gaarayaan magaaladana hadda wax dagaal kama socdaan haddana kulay dadka shacabka waa aadi karayaan gudaha magaalada Gurceel maadaama magaaladu hadda ay tahay mid degan oo hadda wax xabada hadda ma socdaan xilligan in la hadlayo waxaana la filan karayaa saacadaha soo socda in wax dhacaan maadaama wali dhinacaas waqooyi ee magaalada qaybo kamid ah ay ku sugan yihiin ciidamada ahlus sunna wal jamaa ilaa iyo haddana dawladda inteeda kale magaalada ay haysato waxaana dhici karta in duqeymo kala duwan labada dhinac ay isku geystaan oo dagaal ka foolka maadaama magaaladan maalmihii ugu dambeeyay dagaallo aad iyo aad u qaraar oo dhinacyadu ay ku hobteen markaan uu ka jiray magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud dadka ka barakacay waxay u qaxeen tuulooyin hoos yimaada magaalada meydadka magaalada daadsan waxaa kamid ah ciidan markaas la sheegay in dagaaladii halkan ka dhacay labada dhinac u dhaxeeya ay markaas inta xabada ku dhacday dhintay ilaa iyo hadda aan la qaadin waxaana dabcan dadka magaalada tagay ay ku sheegayaan in xaafadaha qaarkood ay ku arkayaan meydad fuuray oo ilaa iyo hadda wax laga qaban laayahay oo ama la qaadi laayahay hadalaynta ugu ballaaran ayay noqotay in dagaal muddo 4 maalmood ah magaaladan uu ka socdo isla markaana meydadkii yaalaan aan ilaa iyo hadda cid wax qaadaysa jirin yaanyuurada iyo waxyaabaha kale markaas xayawaanaadkaana iska cunayaan meydad fuuray oo xitaa inta nafti ka baxday muddo dhowr maalmood banaanka yaalay waana hadalhaynta reer Gurceel ay hadal hayaan maanta waxaa jira dad shacab ah oo xitaa waxyeello ka soo gaartay oo qaarkood xitaa magaalada isbitaalada maadaama ay xiran yihiin laga qaaday ee la geeyay magaalooyin kale oo gobolka Galgaduud ka tirsan si loogu dabiibo qaarkood xitaa xamar ayaa loo qaaday si loogu dabiibo oo xaaladooda caafimaad halkaas dadkii ay ka dhaawacmeen ay ula tacaalaan dagaalkan Gurceel ka dhacay ayaa waxa uu noqday taariikhda abid midkii ugu ballaarnaa uguna adkaa ee soo maray dadka reer Gurceel iyo sidoo kale magaalada hadda iga dambaysa ee aad daawanaysaan ee Gurceel waana dagaal inta badan aan waxba la iskula harin maadaama qolo walba wax allaala wixii ay haysatay oo hub ah ay riday ilaa iyo haddana kullay 90% dawladdu ay gacanta ku haydo in yar oo ciidamada ahlus sunna ay ku sugan yihiin ayaa waxaa jirta dabcan inay dhinaca jaamacadda xageeda iyo kaam qootira ay wali joogaan dad waxaa jira gobolka ka soo jeeda ee Gurceel ka soo jeeda siyaasiyiin ah ee markaas iyagu baaq jeedinaya kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay dabcan u jeedinay dhinacyada ku dagaalamaya magaalada in xabada la joojiyo miiska hadalka la yimaado muuqaalkan hala sheer gareeyo si aad u ogaataan xaaladda dhabta ah ee ka taagan degmada Gurceel xilligan dagaal ma socdo laakiin wax hadda dagaal hadda ma jiro laakiin waa laga yaabaa in galabta iyo sidoo kale dowradii markii la gaaro la isku dhufto xabado dhacdo maadaama ciidanka ahlus sunna wali magaalada aan laga saarin oo qayb yar ay kaga sugan yihiin